qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka oo dani uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa eedeymo culus dusha uga saaray hoggaanka nabadgelyada ciidanka booliska Somalilan, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan inoogu diyaariyay waryahayaga Cabdilaahi Riraash. Jaraa'id sida wadajirka u qabteen hoggaanka garabyada haweenka ee heer qaran xisbiga mucaaradka wadan iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbi mucaaradeedka wadan ayaa waxay saad ugu dhaliileen hoggaanka taliska ciidamada booliska Somaliland, iyagoona sheegay inay dhinac yihiin madaxda booliska oo aanay dhex ahayn. Waxayna sidoo kale ka hadleen xaaladda uu dalku marayo, iyagoona carabka ku adkeeyey inuu dalku marayo meeshii ugu xumayd, iyagoona xukuumadda madaxweyne Siinaayo ku eedeeyey marxaladahani xun ee ku soo wajahmay shacbiga Somaliland. Waxaana hadaloodii ka mid ahaa: waynu ka bixi doonaa insha allah bismillaahi kariim. Waxaa halkan aan ka hadlayaa dhowr qodob oo